xariir jaamac yasir oo ka mid a madaxda dhaqanka ee somaaliland kana tirsan guddidii lagu soo xulay shirkii gacan libaaxu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada berbera ayaa jawaab ka bixiyey hadal habeenkii xalay tolo ah ka soo yeedhay boqor cismaan maxamuud ow buurmudo oo ka mid a madaxda dhaqanka ee somaaliland. Xariir jaamac yasir ayaa sheegay in boqor cismaan maxamuud buurmudo hadalka uu jeeday ahaa mid kala diraya shacbiga somaaliland. Ugu dambeyntiina waxa uu si weyn u soo dhoweeyey shirkii dhowaanahanba la filayay inuu ka qabsoomo magaalada burco. Waana kan isagoo arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlay. Waxaa soo baxday oo boqor cismaan buur madow yidhi hadal laga yiqiqsoodo oon hadal dhaqan ahayn, oon hadal suldaan ahayn, oon hadal boqor ahayn, ee hadal aad u daciif oo laga yiqiqsooda. Ummadda Soomaaliland waa isku mid, waa midnimo. Arrinta laysku hayo ee uu ku hanjabayo waxay u taallaa xusbiyada qaranka. Nin walibana hawsha uu leeyahay waxa wanaagsan in looga dambeeyo. Sababtu waxa weeyaan qaranku, xusbiyada qaranka iyagu inay ka wada hadlaan oo ay meel isla dhigaan oo aan cidi ugu tegin ayaa muhiima. Ummadda xaalsi, Ilaahay xaalsi ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda kale ku dhegaysanaysaba. Waxaanu leenahay isaga iyo cidda la mida ee sharcigu diidan yahay ma ogolin shirkii burco ee lagu baaqay ee labada beelood isku xalool xaadhanayeen ee weliba adiga iyo dhinaca kale ku dhawaaqdeen. Diyaar baanu u nahay inaanu nimaadno, aayaha lagaga wada hadlo, nabadaynta lagaga wada hadlo, isu soo dhoweynta lagaga wada hadlo. Diyaar baanu u nahay. Haddii adigu waxaan ninkaaga waxaan ku hadlayaa aad ka baxdayna dee sheego waanu ka baxnay dhaho cadde adiga ha kugu baxdo. Laakiin anagu diyaar waxaanu u nahay wixii lagu ballamay ee ku dhawaaqdeen ee haddii aanu nahay guddida guud ee reerka iyo dhaqanka iyo salaadiinta guud aanu qaadannay, diyaar baanu u nahay. Guddoomiyaha xusbiga waddani waxaanu dareemaynay ilaaladii in laga leedhaha laga qaado ama lasoo weeraray ilaaladu cid walba mucaarid iyo muxaafid waa ilaalo. Maslax Salaaban Sidde, wararka telefishinka Aerial Berbera. Adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.